waxaan waa dollar store xaali baa saas loo dili laqaystay ilaa targetkii wakaas meeshan waa dollar store meeshan waxaan saas loo dili laqaystay. Dollar store dukaamadan xali baa sas loo galay. Wallaahi waxaan soo xasuustay South Africa ayaan soo xasuustay waana soo wareeran 2002 oo ilaa 30 dukaan boobi baan soo xasuustay. Waxaan waa cawaan waaye, caqli ma xiro. Maxaa yeelay ninkii madowgaa la dilay daraad 14 dishe waa la xiday, maxkamad bayna u ballansan yihiin. Marka inay saan magaalada u galaan wax kulley laga fiicnaa bay ahayd. Marka waxaan waa Banaadir Academy, marka waxaas waa meel xali la gubay, istoore xali la gubay waaye ilaa hadda dabkaa ku socdo. Waa ujeedaan kaafuur kokaas xala la boobay laftigiisa wax ma yaallo. Okay, waxaan waa cawaankan wada timaha rastaga leh oo wada xoolaha ah, bini aadan ma ahan. Dad bini aadana ama huyuma lagu tilmaami karo ma ahan. Marka still ilaa hadday ma aragtay waxaan waa targetkii. Waxaan waa targetkii. biyahaas da ay arkaysaan waa bahaladii loogu talagalay maaragtay markuu dukaanku dab qabsado inay maaragtay lagu badbaadiyo. Waa sida iyada waa sidaas iyada ilaa hadda dadba yaa ku jira, dadba hadda meeshaan ku jira, dadbaa ku jira. Nimankaan madowgaan waxay leeyihiin maaragtay wuxuu weydiiyey maxay u sameeyeen buu dhahay. Waxaan dadkan waxaadhe waa cawaan oo kale dadkan su-aashaasi weydiiyey wuxuu le abtio waada helday gudaato se de animal vivo dadkan xoolo waaye. You see what they did? Waxay sameeyeen ma arkaysaa dadkan dad cawaana waaye, ililiqa iyo boobay ay ku dhasheen, waa dad gaajaa waaye. Marka biilkaas isagana dukaamadii ku hooseeyal oo dhan xali waa la boobay. Korka waa guryo korka, laakiin hoos dukaamo ahayeen, dukaamadii waa la boobay. Awartan madowga bac bay soo urursatay, lafteeda qashin bay soo garatay. Ninkan qashin buu soo gurtay hadda.
عجلتي وحبو صقرتي إن كان وحبو صقرتي ماشي وحوي وماشي الجيم كل بقى يا رأيي وبلانة فيتنس كي ماشان إن شاء الله قالي عالم كول قايلين هاي لكن حلقة بانكر وما لهن لكن بلانة فيتنس كي ويا حسس الله قالي ما قرتي وكان كاس أكو قرنت هاي جيم تباكو ستيل هذا البوب يا أو أي قرن عيان ستيل هذا قرن عيان وكان كان أو تباكو شوب ستيل ستيل هذا تشمنا يا No. Still have the chimney, yeah. Still have the chimney. Still have the chimney. Have the chimney, yeah. You gotta get that leg up, boy. You gotta get that leg up. Get that leg straight. Get that motherfucker. Get that hoe, bro. Don't cut yourself. Hey, I'm not playing that. Do that. One more time. Hey, who got like a light? A hammer. Hold on, where the fuck you go, man? I had the dukaan kan boobayaan wallahi waxa way عادي ما هنبدا يقول باللقسان ايا كان كنا واكنا دي كان كنا واكنا واروح الماج اب كوين كل وقت بحري والمستنيين واي اركان arintaas naga la yaab badan xaaladtu ayaa waxa wacnay 911 kan wacnay markaas aan ku dhinay caawimaad u baahanahay waxay dhaheen guys waxba in lama qaban karo stay home xaaladda booliska waxaan moogtay waxay dhaheen ma iman karnay raalli haada inuu ku timiyo taleefanka wallahi billahi
I know. Gurigooda ayaa lagu xaynayaa marka. I know. I know. Okay, bye abu. Meesha markaas aan saasay magaalada xalay loo gooyay ilaa hadda bilo qad ay socoto. Waa maalinta saddexaad oo bilo qad ay socoto. Arka hawaya. Rob Allah keenay ma maqli jirtay. Rob Allah keenay waay. Okay, hadda waxaan u leexanayaa dukaanka weynaa oo Kafuurka ah. Iyo waxaan u leexanayaa TC Banki oo xalaysan loo galay. Waa kana maartay kaabka oo dukaanka weynaa xalay. Sana loo galay. Meeshan waa Kafuurki xasaa loo galay. Waa Kafuurka xasaasa loo galay. Marka walaahi wax laga xumaado waayo. Hadda dhulkaas gubanaya xalay la gubay ilaa hadda. Dhulkaa gubanaya biyo lagu xaynaya xal u gubtay ilaa hadda uu gubanayaa weli. Waa bilimo xalay la gubay. Marka okay.